waxaa markii u horreysay si rasmi ah loo daafuray ciwaanada adeegyada boostaha ee Somaliland oo laga bilaabay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Adeeggan waxaa hirgelin doonta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland oo kaashanaysa shirkadda Chisol, waxaana madasha ka qaybgalay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Maxamuud Sacad Saajin, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyadda, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka tiknoolajiyadda, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, xogayaha dowladda hoose, aqoonyahan ganacsato iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda boosta iyo isgaarsiinta, mas-uul ku ahlay afka shirkadda Chisol, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Suufi, iyaga oo ka warramay faa'iidada daahfurka adeega boostaha ee Somaliland iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Maanta aynu u fadhinaa waa muhiimad aad u weyn qarankeena iyo bulshadeena iyo xuquuq ay muwaadiniintu lahaayeen oo iminka aynu soo gaarnay waqtigii aynu daahfuri lahayn ama aynu hirgeli lahayn. Laba arrimood ayaa sugan xagga wasaaradda. Mid waa adressinka oo ay noqonayso guryaha iyo muwaadiniintu inay helaan qof waliba nambar uu leeyahay. Talabaadna waxa weeye wasaaradda oo qaranka uga mas-uula boosihii in ay hirgeliso nidaamkan, islamar ahaantaana loo adeegsanayo adeegyadii kala duwanaa ee boosaha. Maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo qarankan ka dhigaysa inuu la jaan qaado wadamada kale ee jaarka la ah haddii aanu ka horreyn, iyo inuu gaadho oo uu la tiigsado wadamada kale ee horumaray ee isticmaala cinwaanada. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo, eegaysana sharcigeeda iyo wixii loo xilsaaray ka duuleysa, runtii waxay sanadkii 2021 heshiis la gashay shirkadda Chisol si ay muxuu ahaay u hirgeliyaan adeega ciwaanada guryaha. Adeegaasoo runtii loo baahday sistamkii lagu hirgelin lahaa, taasoo ay runtii qayb weyn ka ahayd shirkadda muxuu ahaay Chisol iyo wasaaraddu si weyn iskaga kaashadeen. Runtii wasaaraddu waxay iska saartay mas-uuliyad weyn oo ay runtii ogaatay baahida uu leeyahay adeegan iyo qaranka uu leeyahay, baahida loo qabo ee deegaanka ama Soomaaliland dhan u qabto ama ganacsigu u qabo ama dowladdu u qabto. Markay aragtay, runtii waxay iska saartay juhdi weyn iyo dadaal weyn in la hirgeliyo adeegan ciwaanada guryaha Hargeysa. Maanta waxaan daahfurnay marka koowaad in aynu yeelano ama aynu ka shaqaysiino cinwaanada posta ama postal address, kaas waa qodob, iyo in laga dhigo electronic system loo sameeyaduna waa qodobka labaad oo shirkadda Chisol ay wasaaradda kala shaqaysay. Systemka wasaaradda leh shirkadda Chisol way develop garaystay oo keliya. Marka wasaaradda leh wasaaradda ku shaqaynaysa, shaqaalaha gacanta ku haya waa iyaga, dhaatada wasaaradda leh, boostada cidda u samaynaysa dadka wasaaradda weeyey. Geestooda iyagana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Maxamuud Sacad Saajin, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka tiknoolajiyadda, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, waxaanay dhammaantood hambalyeeyeen wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo hirgelisay barnaamijka adeega boostaha ee Somaliland. Wasaaradda waan ku hambalyeynaynaa iyo shirkadda labadaba, waxaynu leenahay Hargeysa haddii aad caasimadii ka samayseen, waxaynu u baahannahay gobolladana in laga sameeyo, ayaynu u baahannahay dowladda hoose ee Hargeysa iyo dowladaha hoose kale dalkana. Waxaan farayaa inay si degdega oo dhaqso ah u dhammaystiraan adressinkii maxaan ku dhahdaayey magaalooyinka. Waxaan leeyahay wasaaradda tiknoolajiyadda muddadan gaaban iyo meesha maanta aan socono iyo horumarka aad keenteen aad iyo aad wadda ku waafici doonaa, khaasatan sida horeyba loo sheegay ganacsatada oo ciwaankooga uu muhiim u yahay not only here, halkan iyo dibaddaba. Isgaarsiintu waxay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan
dowladnimada kabaysa waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Hargeysa ee hantida ku leh Banxeer Soomaaliland inay diiwaangeliyaan oo nidaamka casriga ah isticmaalaan hantida ay ku leeyihiin hadday tahay guryahooda iyo dhulka bannaanba oo ay heli doonaan certificateka ay wax walba macluumaadkaasi uu ku dhan yahay u ilaashan tahay hadduu dabadda jirana uu gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka ciwaano ay u samaysay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyaddu. Maxamed Cali Aadan, telefishinka Star, Hargeysa. saaxiib maxaa kuu dhacay? saaxiib internetka ayaa go'ay. saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay. waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiib. waad ka heshay samaha? maasha allah. saaxiib maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa. meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyaya shuban, meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya. intaynu halkan fadhino yani shaaha cabaynu wadala isticmaali kartaa aradi makaa baada waxaa doonto ku daawo.